dhanka kale ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa booqday wasaaradda maaliyadda ee dawladda federaalka Soomaaliya waxana uu la kulmay wasiirka wasaaradda maaliyadda ee dawladda federaalka Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Bayle waxana ay ka wada hadleen arrimo dhowr ah oo ku geedaman maaliyadda Soomaaliya wararkii ra'iisul wasaaraha iyo kormeerkiisa ayaa wali ku guda jirnaa ee gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayuu ku booqday xafiiskiisa ra'iisul wasaaraha xukuumadda waxana qayb ka ahaa wafdigii booqday xafiiska gudoomiyaha gobolka Banaadir xubna ka tirsan golaha wasiirada ee dawladda federaalka Soomaaliya labada dhinac ayaa waxay ka hadleen arrimo dhowr ah oo ku geedaaman xaaladda amni dhaqan dhaqaale iyo siyaasadeed ee gobolka Banaadir